ardayda ayaa saaka ku sugnaa xarumaha imtixaanka iyagoo diyaar garow ugu jira maalmaha imtixaanka shahaadiga ah ee fasalka 8aad. goobta imtixaanka waxaa kormeer ku tagay mas'uuliyiin ka tirsan maamulka degmada Baraawe iyo laamaha amniga kuwaas oo hubinayay habsami u socodka imtixaanka. ardayda u fariisanaysa imtixaanka fasalka 8aad waxa ay maanta muujinayaan rajadooda ugu wanaagsan. kuwani waa qaar ka mid ah ardayda u fariisanaysa imtixaanka shahaadiga ah ee fasalka 8aad. muhiimad waxa way qofku bini'aadin inuu wax fahmo adiga da wax fahamtid yani marka imtixaanka daafadhisid ku bilaab salliga nabi maxamed sallallahu alayhi wasallam ku bilaab bismillaah dhehe biskaada imtixaanka galay waxay doonayaan dhammaantood inay kaalimaha ugu sareeyo ka gaaraan imtixaanka ay maanta u fariisanayaan. ardayda qaar waxa ay markaasi muujinayaan xaalad walwal la'aan ah. wallahi si fiican ma sha Allah dhammaantiin oo farxadada ugu dambaysa maxay tahay wallahi inaan ka gal kaaliwan kuwan ha in arjeynina insha Allah wala aad u faraxsana waxa rajeynaa soo buuxina isku qawa insha Allah waxa rajeynayna yani guulka gaaro imtixaankan insha Allah ahlan bas ay fasalka dhigata 8aad ay maanta waxa fariisanaysiin imtixaanka fasalka 8aad ka waran dareenkaaga oo faraxsana inaan imtixaanka 8aadka waxa rajeynaa guul. maamulayaasha iyo macallimiinta ayaa sidoo kale warbaahinta RB la hadlay iyagoo ardayda ugu dardaarmay inay yeeshaan kalsooni, dulqaad iyo inay si nidaamsan ugu jawaabaan su'aalaha imtixaanka. wallahi ma sha Allah maanta kulay waa maalintii waxay noqotay oo 8aadka imtixaanka u fariisan lahaayeen runtii waxaan sugeynaa maalin sabtida meesha noqonin dib ay u dhacday maanta ilaahay noo dhigay in imtixaanka ay wada fariistaan maanta ardada marka runtii ma sha Allah aad ugu faraxsanahay ilmihiina ilaahayna garabkooda ilaaha galo waa iska imtixaan adduunyo والله آدي آد بدرنكيغا وفيعن yahay ulkaasan yahay sababtoo ah imtixaankii qaranka ayaa meesha lagu qabanaya masiirka ummad ardada meesha dhigato yaa maanta meesha ka dhacayo midada badan ay soo dhiganaysay iskuulkana waa iskuul adarteenu oo iskuul dawladeed oo publica. imtixaankan ayaa ka qabsoomaya 2 xarumood oo dugsiyeed oo ka tirsan degmada Baraawe. ما شرطة ما أنت تعرض أكون بيجنت عشان يتوم كبيش جون لو أكون لواتن اللح وحد مدينة برا إنه بلاون دونتو امتحان كي قرن كفصل كسديدات دمان أرضية الدجمة برا أو فصل كسديدات دوسية ذا كل دون أي كسود جدان دمان تو أرضية سوحة أي كوجل دون مانتا لو حرون أو كلاه حرون تا سكول كقاسم البراوي حرون تا سكول كأي النورين وهذا أنكو سجن هاي tirada guud ardayda ee galeysana ee ka degmahan fasalka 8aad waa 495 arday waxa wiilal ka ah 302 waxa gabdha ka ahna 193. mas'uuliyiinta ku sugnaa goobta waxa ka mid ahaa gudoomiyaha waxbarashada degmada Baraawe Nuur Abubakar Nuur, taliyaha booliska degmada Baraawe Maxamuud Sheequna iyo kusimaha gudoomiyaha degmada Xamza Cali Siidow. dhammaan mas'uuliyiintan ayaa ardayda kula dardaarmay inay muujiyaan dadaal deganaan. waxaan maleynayaa inaad deganaan muujinaysiin insha Allah aad ilaalinaysiin sharciga iyo nidaamka u degsan marka imtixaanaadka iyo iskuulka intiisuba farxada inuu tahay in hortiina soo istaagno aan ila qaybsano markaas imtixaanaadka maadaama uu joogo maanta kormeerka guud oo imtixaanaadka noo wado marka insha Allah taala kulli waxaan rajaynaynaa inuu si wanaag noogu furmi doono insha Allah si wanaag noogu dhamaan doono hadii Ilaahay yiraahdo farxada inoo tahay dhamaanteena hada la wax wanaagsan oo diyaar garoow insha Allah inaad natiijo fiican keentaan aad u gudubtaan meesha rajaynaysaan hadii Ilaahay yiraahdo. dad badan oo adinka amal ah oo saaka gobolka Shabeellaha Hoose imtixaanaad ku galay duruuf gaar haysta jirta degmooyinka qaar maanta imtixaan laga geli karo degmooyin kale tagayaan safar dheer ay soo galeen degmooyin waxaa jira access aan lahayn degmooyin waxaa jira fursadahan aanan helin marka fursad fiican aad haysataan xaafadiina aad ka soo baxdaan iskuulka soo gaarteen insha Allah waxaan rajaynayaa Baraawe caasimadii dawladda Koonfur Galbeed iyadoo ah natiijo fiican inaad keentaan akhlaaqiyadka iska soo wax qalqal inaysan dhicin laamaha amniga inaad u hoggaansantaan baaritaankoodii wuxuu تعالى وبركاته سوحنا نكسي أنا إذن برنامج كان وصوّد مرني أرضيها صوّد هين
waxaan rajaynaynaa adikoo degan maskaxdiina fiyow imtixaankiina horta inaad gashin haddii khalqala isku abuurtid adaa dhib isku keenayo horta koow bisinka qabsada magacayaashiina qortaa dan qof walba su-aashoo ka saay ka shaqeeyo taasaan ugu dhiirigelinahay degmadana mataloosiin caasimada koonfur galbeed mataloosiin weligeed magacdhicin baraawo qof ka socday kaalin koowaad inuu galo isku daya marka inaad kaalin koowaad gashin السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. امتحانka shahaadiga ah ee fasalka 8aad ayaa ka socda deegaano kala duwan oo dalka ah waxaana ardayda Baraawe loo rajeynayaa guul iyo mustaqbal wanaagsan.